السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل مناكسن ميلو البواد جوكتان ياسيك استواد نولا سعوتان كسو دوادا برامج كوبانان واحد لدونو حالدها ودن كايثوبيا يوراركي ودن بيي ايمان تكسو عسبوناد قدهان ودن كايثوبيا وحا كتاغان حالدك لدوان او دنع سياسة دو مروكسن يولي بسيدو كلاتو دقالك سعودا ديغان كا ام حاردا يو تكريغو اسكو هستان او سوين اي دنع يدا سي دقالو حولي او سعودين سدح دي بريال dagaaladu maanta waxay u badnaayeen hub urursasho oo waxa diyaar garowga ugu badan bixinayay qoomiyada amxaarada oo tan iyo dhalinyaradii kala duwanaa ee magaalooyinka iska joogay ayay qoriyeen magaalooyinka Bahardar iyo Gondar ayay ku soo bandhigeen ciidamo aad u tira badan oo u badan shacab aan tababar hore qabin waxayna ugu baaqayaan dhalinyarada in ay ku soo biiraan ciidamada wadanka Ethiopia dawladda Mareykanka waxay ka hadashay wadamo sanadkan dhibaatooyin kala duwan ka dhaceen waliba ay ka dhaceen dambiyo dagaal waxaana wadamadaasi lagu soo daray wadanka Ethiopia Ra'iisul Wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa isaguna maanta fariin dheer oo bulshada wadankiisa u gudbiyay kaga hadlay xaaladda wadanka dagaalka iyo xabad joojinta iyagu joojiyeen iyo sidoo kale in uu beesha caalamka fariin u diray waxa kale oo adiyadana maqli doontaan masuuliyiinta deegaanka amxaarada oo ka hadlay dagaaladan iyo guulo ay ka sheegteen maanta in ay iyagu dhankooda gaareen waxa sidoo kale too warbaahinta deegaanka Tigrayga ayaduna sheegaysa in ay iyagu horumar ballaaran wali ka sameynayaan dagaalada kala duwan ee ka socda deegaanadooda waa sida ay iyagu warbaahintooda ku soo bandhigeen wararkaas iyo kuwo kale ayaan ku soo qaadan doonaa daqiiqadaha soo socda hadii uu guul saamaxo waxaan idin ka codsanayna in aad muqaalkan si share gareysan asxaabtiina la wadaagtaan halka fariimaha lagu qoran aad noogu reebtaan wixii aragtay ah iyo waliba fariintiina sidoo kale tan aad share oo asxaabta kale si gaarsiisan marka la soo dhawaada ayaan idin leenahay wadanka Ethiopia waxa ka jira qalalaas siyaasadeed oo la xiriira xaaladda guud ee wadankaasi oo muddooyinkii u dambeeyay ba marxalada kala duwan maraysay arinta ugu dambeysa waxay ahayd dagaalo ka socday maalmihii la soo dhaafay gobolka dhinaca Koonfureed ee deegaanka Tigrayga kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay ay gacan ku hayntiisa hayeen qoomiyada amxaarada ama ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka amxaarada iyo oo taageero ka helaya ciidamada militaryga wadanka Ethiopia kadib markii dawladda federaalka Ethiopia ay todobaadyo ka hor ka soo baxday magaalooyinka ugu muhiimsanaa ee deegaanka Tigrayga ayna TPLF u soo rogaal celisay waxa ay maalmihii la soo dhaafay ba sameynayeen dhirigelin ay ku sameynayeen shacabkooda sidii ay magaalooyinkaasi ula wada wareegi lahaayeen waxayna la wareegeen magaalooyin badan oo gobolka Koonfureed ee wadankaasi oo inta badan ay amxaara sheegato in iyaga xoog looga qaateena ay horey u sheegi jireen ayna markii dagaalku bilowday bishii 12aad ee sanadkii horeeto ay la wareegeen wixii ka dambeeyayna difaac kaga jireen sheegayna inay difaacan doonaan in halkaasii ay dagaaladu ka dhacayeen dagaaladaasi magaalooyin kala duwan ayaa lagu la wareegay waxayna wararku sheegayaan in kasta oo wararka soo baxaya aysan ahayn kuwa madax banaan marka la fiiriyo in ay yihiin sheegashooyin kala duwan oo dhinaca amxaaradana warka soo baxayo dawladda federaalkana warka soo baxayo sidoo kale tana dhinaca TPLFna warka soo baxayo cidda warka siinaysa TPLF oo kaleeto waa Gatajo Rida oo ah afayeenka TPLF oo AFB iyo wakaaladaha kala duwan sida AFP Al Jazeera iyo kuwa kaleeto wararka siinaya dad badan baa xileen marka sida u quruxda badan inay wax u dhigaan ayay u badan tahay warbaahinta dawladdana markii hore taba de war iyaga lidi ku sida ay ku sheegan waa ay adkayd sidoo kale to cidda amxaara u hadlaysa waa madaxweynaha deegaanka iyo masuuliyiin kale to xisbiyada mucaaradka ka tirsan afayeenka dawlad deegaanka amxaarada iyo cid la mid ah marka dhamaan markii la isu miisaamo way adag tahay in war madax banaan oo dhinacyada halkaasi isku haya ka madax banaan ay halkaasi ka soo baxaan deegaanka amxaaradu waxay iyagu sheeganayaan guulo kala duwan in ay maanta ka gaareen sida uu sheegay afayeenka dawlad deegaanka amxaaradu dagaalo kala duwan oo ay ku soo qaadeen TPLF sida uu hadalka u dhigay waxa uuna sheegay in iska caabinta ay wadaan ay sii wadayaan halkaas waxaa ka soo baxday siyaasad horle oo ah in ay dagaalka ay amxaaradu kula jirto Tigrayga ay ugu magac dareen iska caabin si ay taageero uga helaan wadamada beesha caalamka isugana jeediyaan dagaalada halkaasi ka socda
waxay sheegeen in meelo kala duwan ay weerarada ka soo qaadeen dhamaantoodna maanta inay si weyn isu difaacaan ay ku guuleysteen laakiin warar kale oo ay sheegayaan TPLF ayaa waxa ay sheegayaan in ay iyagu guulo kale gaareen oo ay deegaano kala duwan oo magaalooyinka shalay qabsadeen hoostaga ay la wareegeen inta badan gobolka Koonfurta ee ay magaalooyinkaasi ka tirsan ama dagaalku ka socdo ay gacanta ku dhigan sidoo kale waxa ay sheegayaan in ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo haddana lama oga halka ay ku soo gabagabeyn doonaan marka la fiiriyo xaaladda imika taagan deegaanka amxaradu waxa ay ugu yareen dadkooda shacabka dhamaan inay dagaalkan ka qayb qaataan cid kastana waxay awoodo sidoo kale waxa uu sheegay afayeenka deegaanka amxaradu in ay sii wadi doonaan inta ay ka difaacayaan ama ay iska dhicinayaan cadawga ku soo duulay waa sida ay hadalka u dhigeen Ra'iisul Wasaaraha Waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo dagaaladan waddankiisa ka soo cusboonaaday maanta ka hadlay ayaa isaguna waxa uu qoray fariin dheer oo qoraal ahayd taasi oo warbaahinta dawladda ee faana iyo sidoo kale lagu daabacay barta Facebook ee Ra'iisul Wasaaraha iyo barta Twitterka intaba waxa uuna Ra'iisul Wasaaruhu kaga hadlay xaaladaha kala duwan ee waddankiisa maalmihii u dambeeyay soo cusboonaanay waxa uu sheegay in markii dagaalada TPLF ay socdeen ay dawladda federaalka ay adeymo kala duwan uga imanayeen wadamada beesha caalamka balse hadda iska amuseen TPLFna ay wax gumaadeyso waxa uu sheegay in ayna taasi sax ahayn wadanka Ethiopia ayuu sheegay in ciidamadiisu dal iyo dibad labadaba ay difaaci karaan cid kastana iska dhicin karaan balse si dadka shacabka ee beeraleyda ee beeraha falanaya loo siiyo waqti ay dagaalka u joojiyeen taana in laga faa'iideysto aysan saxayn waxa uu sheegay in ay diidan yihiin in gargaarkii bini'aadamnimo uu deegaanada TPLF gaar waxa kale oo uu sheegay in ay u baahan yihiin in cid kasta oo arintaasi wax ka qaban karta ay wax ka qabato laakiin waxa uu sheegay dawladda federaalka marka iyadu u baahato inay si degdeg ah arintaas iyada uga jawaabi doonto waxa kale oo ka hadlay arrimahan madaxa xiriirka bulshada ciidamada federaalka waddanka Ethiopia oo isaguna sheegay in aysan ilbiriqsiyo la dhanayn inay dib u la wareegaan deegaanada Tigrayga ee ay qabsadeen dagaal ay dib u qaadaan laakiin arintaas waxay ahayd mid maalmihii la soo dhaafay ba socotay oo dawladda federaalka taliyaha ciidamada iyo ra'iisul wasaaraha laftiisa iyo waliba qaar ka mid ah wasiirada iyo madax kale taba ka soo baxaysay oo micno badan looma yeelayo markii sida guud laga fiiriyo dhinacyadu wali isjiid badan ayaa jira xaalkuna sida uu ku dambeyn doono lama oga laakiin dad badan ayay leeyihiin xaaladda Ethiopia way sii xumaan kartaa mar haddii dagaaladan ay sii socdaan dhinaca kale arrimaha dibadda dawladda Ethiopia cadaadis badan ayaa muddooyinkii u dambeeyayba ka saaraa waxaana guuldarada ugu badan ee Ethiopia arrimaha dibadda ka soo gaartay loo aaneynayaa Dameke Mekonnen oo ah ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda dawladda Mareykanku waxay maanta Ethiopia ku dartay dawlado ay bilihii la soo dhaafay ama sanadkan dhibaatooyin kala duwan ka dhaceen waxaana lala meel dhigay dawladda Ethiopia Burma oo wixii ka dhacay la og yahay sidoo kale Jaina oo iyadana dadka muslimiinta dhibaatooyin loogu geysto waddanka Iraq oo isaga laftiisa dhibaatooyin kala duwan ay ka dhacaan Suuriya iyo sidoo kale wadamo kale oo iyagana ay dhibaatooyin ka jiraan ayaa lala bardhigay Koonfurta Suudaan ayaa iyaduna ka mid ahayd wadamada lala barbardhigay dawladda Mareykanku ay la barbardhigtay waddanka Ethiopia dadka arrimaha siyaasadda waddanka Ethiopia ka hadla waa ay falanqeynayaan waliba xisbiyada mucaaradka ayaa aad ugu dhaliilaya Abiy Ahmed iyo xukuumadiisa inay arintaas iyada ka gaabiyaan waxaa la dhihi karaa markii ugu horeysay oo dhaleecay noocan ama sumcad darro inta leeg ay Ethiopia dibadda kaga timaado waxaana loo aaneynayaa Dameke Mekonnen wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka oo qoomiyadda amxarada hadda dagaalka xoogan la geli rabta TPLF ama uu kala dhaxeeyo ka soo jeeda waxaana Abiy Ahmed lagu eedeynayaa in badan oo ka mid ah siyaasadda fashilan ee arrimaha dibadda iyo in uu dhaqdhaqaaqiisi badnaa ee arrimaha dibadda iyo sumcaddii caalamku ay soo istaagtay in ay macnaheedu tahay in ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed uu nin jilicsan u dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia waxay ku soo aadaysaa tani iyadoo in badan oo safaaradihii waddanka Ethiopia uu dibadda kulahaa la soo xiray sababo la xiriira dhinaca dhaqaalaha sida la sheegay wadamo badan ayaa safaaradahooda albaabada la isugu dhuftay wadamo kale ayaa qunsuliyadihiisa ka dhex jiray albaabada la isugu dhuftay shaqaalihii safaaradaha waddanka Ethiopia ee dawladaha caalamka ayaa la dhimay iyagana waxbaas oo dhan waxay muujinayaan cadaadiska iyo culayska guud ee waddanka Ethiopia ka jira inkasta
او دقال احان اي شيغ يان ان اي كورين مركا لفيريو شيغ شو ينكا هايدا دياردها اما ان هايدا دياردها اي ودن كيثوبيا اي سيدو كالاتو هايدا ازجارسينتو او لبادوبا شيغتاي ان اي دقال اد او بادن هلين غارهان هايدا ازجارسينتو وحا ايبا داد كيثوبيا انكاسيسي مالميه لصور دافاي لعاقا فيري اه او هبينكي اي خدكا كو استعمالي كران وحينا وانا يان دقالها سوغلي او باحد بادن تانيو كولان تيدن بي نبت قليل.